warqad turiya oo iska soo jaray qof xil haya xil qaadi kara ninka nafsiga xil hayn shaqadii loo egmaday dayacay marka inuu hadda xaafadaha iyo dawladaha hoose ku mashquulay wax macnaha kuma jiraan aniga xilliga ma qaadi karo iyo mana qaadin xil xilkii la egmaday umada wahaya مسؤولية waxay tahay markuu iga dhamaado inaan dadkan gaarsiiyo doorasho hadii la idmo waa la doortay doorashan ama wax ku helayaa ama cid kale la doorta aniga bedelaysa wixii kale meesha ka yimaada waa gaalkaayo dhacan lagu sameeyo wax loo magacaabo nidaamka federaalka dawladaha hoose lama magacaabo waa doorasho waxay noqonayaan wax go'doon bay galayaan wada shaqayn idna ka heli maayaan haddii maayarada la magacaabo marka barnaamij systemkaas waa gaalkaayo soo dhaaftay meel fiican bay maraysaa dib loo celiyana ma yeelina bilaad gola deegaana ku doortay cod ku siiyay golihii deegaankana madaxweynuhu wuxuu u leeyahay awood waa kala diray marka kadib adigu wax ku yaala ma la soo madaxweynuhu xilliga ka qaadi kara madaxweynuhu hadduu horta labadana waa la doortaa marka hore saas waa inaa ogaataa waa gartay marka labadana waa la doortaa laakiin kala dambeyn iyo system uu jiraa hadii madaxweynuhu laakiin isku awood ma ahidin madaxweynuhu wuxuu awoodaa cid adigu ku dooratay inuu kala diro waana kala diriyay kadib waxa uu awood markuu madaxweyne rasmi yahay oo uu sababo jira oo uskada kaliya uu kala diri karaa golaha iskama kala diri karo siyaasad arrimo siyaasadeed iyo asagu maago iyo qofkana nabca iyo qof aan jeclahay kuma kala diri karo ku kala diri karaa sabab cayiman oo la garanayo markii ay yimaadaan markuu madaxweyne rasmi yahay hadda ninkan xilkiisa asagu dhamaadayba xilkiisu dhamaaday inna ma magacaabo inna xilka ma qaado adeerna inta saantaan rabaa madaxweynuhu wali isaga madaxweyne ah cid kale hadda uma jeedno oo galmudug madaxweyne ka ah wali waxa uu leeyahay awoodii sharciyeed ee madaxweyne ilaa laga helo qof bedela malaha waxa weeye de facto iyo de jure awood dastuuriyana malaha de facto hadii la yiraahdo oo waaqica la taabtana meel uu maamulo oo institution shaqeynaya oo xaaf maamula ma jirto xamar intuu fadhiyo waqti 3 bilood fadhiyo ma jiro madaxweynaha qortinaysan ka badan ka maqnaada meesha uu joogo madaxweynaha waxa rabaa oo hadda iska tagay dastuuri ahaan dhowr bilood ka hor waad ogtahay xilkii ka dhamaaday waa maasanta waxa rabaa inaan loo sheego dadka ku dhageysanay federaalka uu heshiisyo la galay oo marna ka laabanay marna galay waa maasanta dadka Soomaaliyeed ku maqlay waxaad u sheegtaa cidda hadda madaxweyne ka ah galmudug ee awood u leh inay dhaqaaq sameeyso galmudug hadda madaxweyne male waxa ugu horeeyay waa baarlamaanka hadda loo sameeyay baarlamaanka hadda loo sameeyay waa ugu horeeya institution bisan maaragtay dawladii galmudug ah marka laga reebo maamulada degmooyinka inta kale waxa weeye qofku inuu process socday si wado nidaamku uu banaynayaa hadii uu gaabkaasi looga baaqsado iska jooga laakiin maaha waxna ma magacaabi karo waxna xilka ma qaadi karo waxaad noo sheegtaa gudoomiye intaas inaad fahamtaan gaar ahaadeen gudoomiye waxaan rabaa inaad noo sheegto maxaa keenay in madaxweynuhu uu kala diro golihii oo yiraahdo waxa xilkii ka qaaday asna asiga weydiisaa fiican aniga ninka odayahay nin odayaho adeerkay oo aan